kusoo dhawaada barta ciyaaraha fadlan subscribe the channel keenna like saaro u share garee asxaabtaada waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin iyo wararka ugu dambeeya ee kubada cagta warbixinada maanta ugu xisaab badan kubada cagta waxaa ka mid ah Neymar JR waxaa lagu soo waramayaa inuu doonayo kulaabashada kooxdiisii hore ee Barcelona balse shantaan waxyaabood ayaa u soo baxay sida ay qortay majalada la yiraahdo Daily Express oo kasoo baxda dalka Ingiriiska iyadoo soo xiganeysa Mundo Deportivo oo Spain kasoo baxda xidiga hoggaaminaya dalka Brazil Neymar ayaa raba inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Barcelona maadaama ciyaaryahankan uu waqti fiican oo ka fiicnaa kii Barcelona uu ku qaadan waayay magaalada Paris Neymar ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda ka dhisan horyaalka dalka France ee Ligue 1 2017 iyadoo Paris Saint-Germain xidigan ay ku qaadatay 198 milyan oo lacagta pound-ka ah una dhiganta 222 milyan oo lacagta euroga PSG xidigan waxba kuma faa'iideen oo ku aadan wixii ay horey ugu heli jireen ciyaartoydii hore ee kooxda Real Madrid ayaa wax badan la xiriirtay 26 sano jirkan Brazilianka ah balse Neymar way ku adkaatay hadii uu ku soo laabanayo Spain inuu xirto maaliyad koox kale oo ka soo horjeeda Barcelona Mundo Deportivo waxa ay warineysaa in xidiga Brazilianka uu rabo inuu ku soo laabto kooxdiisii hore ee Blaugrana Haddu waxa uu nambarka 10aad u xirtaa kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain iyagoo 13 dhibcood ka sareeya kooxda Monaco sidaas darteed Neymar ayaa hadda raba in heer fiican uu kubada cagta wali uu ka sii gaaro Neymar wax badan ayuu rabay markii uu ka tagay Barcelona inuu isbeddel fiican sameeyo inuu noqdo ciyaaryahan ku hoggaamiya inuu noqdo xidig saameyn leh balse horyaalka France ee uu ka ciyaaro Neymar waxay u badan tahay in tartan xoogan uusan ka jirin 19 sano jirka France ka saaciday koobka adduunka ee 2018 Kylian Mbappe ayaa bahadda lagu xamanayaa Neymar inuu ku hoos nool yahay yacni Neymar ayaa hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ku hoos nool Kylian Mbappe Mbappe ayaa noqday xidig saraha Paris Saint-Germain kaasoo nambarka 7aad ee kooxda lagu abaalmariyay maadaama bandhigiisu uu aad u sareeyo Neymar kama liito nambarka 10aad ee uu xirtaa balse mar walba saameynta waxay soo qabaneysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe uu muhiim yahay saadarteed xidigan Brazilianka waxa uu wanaagsan Messi iyo Suarez inuu ku soo laabto si uu u sii jaanqaado nolosha magaalada Barcelona sidaas darteed shanta waxyaabood ee Neymar ku qasbeysa inuu ku laabto Barcelona waxaa ka mid ah kow xiisihi ciyaartoydiisii hore ee kooxda ayuu xiisay sababtoo ah dhowr mar ayuu Neymar ku soo laabtay xirada tobarka kooxda Barcelona labo magaalada Barcelona ayuu doorbidayaa halkii uu ku noolaan lahaa magaalada Paris ee caasimadda dalka France sidoo kale wuxuu dareemayaa inuu ku hoos nool yahay Kylian Mbappe dhiirigelin la'aan ma jirto qof dhiirigeliya ma jirto qof hadal haysta dadkoo dhan weeraray ku bilaabay Neymar shan in challenge uusan la gali karin kooxa Europe ee Champions League waad aragtay Liverpool waxay kala kulmeen inkastoo uu saddex leey dhaliyay kulankii ugu dambeeyay Champions League kooxdiisa uu matalay haddana waxaa loo baahnaa kulamad waaweyn inuu bandhig fiican sameeyo Neymar shantaan waxyaabood ayaa ku qasbaysa la yiri ciyaaryahankan mar kale inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Barcelona waad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan subscribe sar channel keenna barta ciyaaraha like garay oo share garay la wadaag asxaabtaada si ay kuula helaan wararkii ugu dambeeyay ee kubada cagta mahadsanid